كسوكو حفلتي بلاردي هبيكي على هيك كان عدي حرونتا مدحتوية مجالا هرجيسا الوحوسي مناسبة مدح بناني اللي هي لباتن كجون وهذا ما شادي كالي لغو وجاي قار كمدا مجالوين كاي دموين كووين سومالي لان اريدن كوريتشيو وريها يغ عبد الرشيد عبد الوهاب مناسبة ده لغو وينين يو حسك اللي حدن قوردا كسو وريكتي اللي حي اللاباتن كتون او كبيغن ما لنتي سومالي لان الحرية ده ده كاقادة تي محمية دي انجريسكا ايا وحا لغو قبتي مقالو ينكا يو قبالة ده كالدوين سومالي لان مناسبة ده ووين او لغو وينين يو عرنتا سايا وحا لغو قبتي مقالو ينكا عيري قابو لاس عانود برعو بربره قبل ايه بورما ايه وليبا قوبها ايه دقمو ينكا كالدوان وحانا مناسبة ده هاسي اجيد كيدو هاسي دي لوغو وينين لها مالين تاني لحدن قوردا لحي يلاباتن كتونو كوبيغان مالين تي سومالي لان اي حريات ده كاقادة تي محمية دي انجريسكا مناسبة ده هاسي كالدوان ايه وحا كاقيب قلي مسوليين مدح دقميد ايه وليبا مرتي شرف مدح وينك حيغانكا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa kaga qayb galay magaalada burci xarunta gobolka togdheer ee dhimay waxyaaba ka soo xaqdan faabsayay maanta halka la isku yimiday ka dhawaaqay in qaranimada Soomaalida dib loo soo noqdo qiimaha ay lahayd waxa waa ummadii reer Soomaaliland midowday dadkuuti gris ku bideeyay taaka sportii miday in dibaacadii dhacday taaka iska dhigeen nabad maanta ka horreyno walaalay ka horreyno halka lagu yagleelay wixii siyaasada hayn ummad ma kala xidna awl bamay kala xidnay kultan kuma oolan oo aan uran ayaa tan nagaga maqan inaan si sahla oo hawl yar ay iskaga simirna haday tii soo noqoto waantana halkeena ka galaan diyaaro wasiiro maayro iyo bara saabada kala duwan ayaa iyaga laftoodu munaasabadahaasi ka hadlay kana waramay ahmiyadda maalintan ay leedahay xusid mudan inaani arintoon nahay goosasho sida dadka qaar u sheegan waxaanu lahayn meel la soo noqonay ciid ay inuu isku dhaganeeyo wax kala goosnimo jirto Soomaali waa Soomaali meel kasto ay degto magaca diinta afka inta dhaqanka inta weyn wadaagna si laakin carabi waa shan iyo labaatan dowladoodu dee dowlad waliba waa wad carab dowlad weyn dowladdeedana iska tahay ma dhacayso mana suurtoobayso mana jiri doonto in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago maantana waxaa qarankan hoggaaminaya madaxweyne mujaahida madaxweyne muuse biixi cabdi oo goobjoog u ahaa oo hirbiir u galay oo halgin dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo 26th June 1960 waxay gaar u ahayd ummadda reer Soomaaliland idinayn lama wadaagto inagaana gaar u leh waxaan aaminsanahay dhammaantii waynu ka dharagsanahay 1960-gii Soomaaliland iyo sida ay ahayd iyo sida ay xornimo u qaadanay iyo halgamaagii SNL ee qayb libaaxla ka qaatay inay Soomaaliland ay noqoto dalkii ugu horeeyay ee luqad Soomaaliyeed lagaga hadlo salaad ma tukan kartid hadaanad amni haysan amnina ma sugmi karo hadaanad dawlad haysan waa waxa qiimaha leh baynu u dabaaldegaynaa oo inu eeg adduyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqahan way ina aqoonsan tahay oo dadalan la aqoonsanayn malaayiin dollar laguma maal gashado imaaraadku ina maal gashado caalamku wuxuu inoola macaamila sidii dal madax bannaan kursiga UN taa inaga maqan kaasina waa la gaaraya waxaan leeyahay warkan iska meereysanayo dadkan way dad tashaday u yihiin waa dad tashaday oo ku tashaday inay dowlad ahaadaan maadigoo dowlada ayaa dowladaan u noqonaysa waxaan dhici karintay waxaan ku soo urunayaa qarankan tacabaa galay runtii waxaan leenahay tan madax banaanidan iyo go'aankan shacabkay ka timid dad kale kama iman dunida shacabkay ka timid taasaan ku jiraysa taana ku bishaareysta xornimadii markay noo soo noqdeen 1990-kii iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugu soo noqono isku tashanno inaynu Soomaaliya aan abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991-kii magaalada Burco dadkaasi dhaxal baa looga tagay dhaxalkaas waxa uga tagay awooyaasheen iyo aabayaasheen waxa weeyaan saddex gal fuu xaqa dadka baa mushtariga dadka sifiliyanka oo aan weliba ku jirin wax moogtahay wixii siyaasad
كشغله يوحي سومالي لان لدكوا ويقفك وحل يجيب وقت عيارتيها نقض هدو سومالي لان لدكويا كما جبتو يحيى الله بعتك تشوهم لو ينيو حس كذا او اهيد مركي وقور رئيسي على سومالي لا هاي او كده شيء سومالي لان بريتش بروتكتريت كي halkan sida daraawishii ay Soomaali ugu halgamaysay in laga xorayo Ingiriiska ayaa ninkasta oo Soomaali ah oo aynu taariikhdeeda hayno inagoo deereer Soomaaliland ahayd oo qoyba barka ahayn inaynu loo halgamayay way badnayd oo in badan la sugayay oo geesiyaal badan u god galeen oo daraawishii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd habeen la sugayay oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badan ooyday bay ahayd intaasna waxa ku dhann warbixintii wariyahayaga Cabdirashiid Cabdi Wahaab uu noogu diyaariyay magaalada Hargeysa ee ku saabsanay damaashadyadii kala duwanaa ee 26 June ee lagu qabtay qaar ka mid ah degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliland